بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يال كسو دواد مركلي برامشكي قالين يقرالو هذهانو كالكا داواتان مغال باهيا قرنكا داود ياشان جعلن هايو تدواد كان برامشكينا قالين يقرالو عن كسو قادن دونا بانديك لغو قبتي مغالا دا مقدش كاسو لغو سو بانديكا ديگانها لغو مغا عابو قعل ايو قيان بوغان اما ديگانها قعل ايو قيان ايا وحا قري حسن عبدالله عسو شرمال او اساقو كمي دا باهدا اللاشين قرياشي دا مناسبت دي لغو سو بانديكا ديگانهان قعل ايو قيان ايا وحا لغو قبتي مغالا دا مقدش ايدو اي كسو قيب قلي مسوليين ككلا سعودي فدرالك يوليبا مامل قبلاديادا إيا باهدا قلين ليدا سوماليات هذا مناسبة دي مسؤولين تي كهالة آد إيا آد اتربادناين ايان وحا اغورين تي هالكاس كهالة حقياها قود باهدا لاشن او كتورسيني هاي قراغان اسوغو قري بوغان اما ديگرها لغو مغا عابو قعل إيا قيان إبراهيم عثمان أفرح sidoo kale waxa asaguna halkaas ka hadlay qoraha buuga lagu magacaabo Xasan Cabdulla Calasow Shirmal labaduba waxay ka hadleen taariikhdi buugan iyo waliba ujeedka buugan loo qoray hadii aan intaas ka gudbo deganaha gacal iyo gayaan waa la idin faaleeyay oo aqoonyahanna badana ka hadlay waxaana laga yaabaa meelo dheedheer ka timideen iyo degmooyin kala duwan marka anigoo waqtiga idin ka cunayn waxaan soo koobayaa inkastoo ciimaarta si fiican aqoonyahanadii hore ay uga sheekeeyeen kaliya bal gacal iyo gayaan yacni erayga buugu waxa uu yahay inkastoo si fiican loo taataabtay bal wax yar aan waxaan rabaa inaan ka bilaabiyo erayga gacal asalkiisii hore wuxuu ahaa kalgacal kalgacal markuu qarniyo soo jiray ayaa waxaa ka go'day kashiyaa ka go'day yacni kal waxaa la yidhaahdaa gudaha qofkana waa la yidhaahdaa kal macno badanay leedahay midda muyga lagu tumana waa la yidhaahdaa kal oo asalkeeda iyadana aan dhihi karo waxay ka timid kalsamaan marka intaas la isku daro ayaa kashi markay ka go'do wuxuu noqday gacal gacalkii marka wuxuu u kala baxay waa sidii barafasuurta wuxuu sheegayo mar wuxuu noqday magac lab oo gacalo noqday oo wiilasha loo baxso marna wuxuu noqday gacalo oo yacni dhidig ah mar kalena wuxuu naqayay xigaalo amba dad xigta ah oo hooyo iyo aabe dhankooda labada dhanba ka yimaado yacni xigta ah marka run ahaantii erayada sababta aan ugu doortay macnaa ku jiray macnahaas marka dadka waxaa laga rabaa qofka akhrinaya inuu kasoo dhex saaro erayga kale oo gayaan laftirkiisu asalkiisu wuxuu ahaa gayaan laakiin hadda intuu isbedelo wuxuu noqday gayaan marka erayada saasaa waxa ugu dhacaan bedel marka dhiganaha gacal iyo gayaan sababta igu dhalisay inaan qoro waxay tahay horta garaad nuur uu xuseenaa sheegay oon uga mahadcelinayo yacni waa sheeko ka hadlaysa 600 sano ka hor soomaalidu say u noolaayeen yacni intaansan cadaaluhu imaan oo afafka kale aysan afkayna ku dirmin yacni dhaqankayna iyo afkaynu sow ahaay ayuu ka sheekaynayaa marka markaad wax ka qorayso qarnigii 13-aad 14-aad 15-aad waxaa lagaa rabaa afka aad adeegsanaysaana inuu yahay af ku jaan go'an waqtigaas suugaanta aad adeegsanaysaana inay noqoto suugaan ku jaan go'an waqtigaas marka yacni sheekada markii aan arkay buugaagta soomaalida anigoon dhaliil ka dhigayn oo yacni aysan dhaliil iga ahayn yacni inay intooda badan ka hadlayaan hal qarni inta ku siman ayaa waxaan isdhahay waa inaad baddaan intaad ka baxdo aad meel kale degto oo yacni dhan kaloo ka duwan aad wax ka fiiriso marka run ahaantii dhiganaha gacal iyo gayaan qof kasta oo iibsada ee qaata waqtiga uu geliyey iyo dhaqaalaha uu ka baxshay haddii uu ku qanci waayo waxaan diyaar u ahay inaan isoo celiyo waqtiga xataa u lacageeyo marka halka laygala soo xiriirayana buugay ku qoran tahay hadday jidsooc tahay adres iyo hadday tahay telefoon number iyo haddii ay tahay waxyaabaha layskala xiriiro baraha bulshada intuba waa ay ku qoran yihiin wayla soo xiriiri kartiin marka aad iyo aadaan idinka mahadcelinayaa buugga wax badanaa laga sheekeeyey oo inaan yacni waqti idinka qaado ma rabo
buga caawa aan bandhigiisa halkan u joogno ee la yiraahdo gacal iyo gayaan waxaa qoray laashin qoraa barbaariye xasan cabdulla calasow oo caawa nala jooga buga waxaa daabacday laashin laashin waxaa ku midaysan bah isku xilqaantay in ay iskaa wax u qabso qaab iskaa wax u qabso ah ay u howlgalaan uguna shaqeeyaan bulshada Soomaaliyeed iyagoo ku talagalay in ay tayeeyaan afka suugaanta hiddaha iyo dhaqanka iyo sidoo kale sooyaalka Soomaaliyeed ujeedooyinka ugu weyn ee laashin loo aasaasay waa in la helo bulsho u taagan dhowrista jiritaanka afka dhaqanka iyo suugaanta sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay barre sheekh cabdullaahi bangladesh oo ka tirsan macallimiinta soomaaliyeed gaar ahaan ka howlgala agaasimiyaasha akademiyada cilmiga dhaqanka fanka iyo suugaanta professor maxamed cilmi tooxo iyo weliba cabdullaahi sheekh aadan gacan oo ayaguna ka kala tirsan akademiyaasha dhaqanka cilmiga fanka iyo suugaanta iyo weliba akademiyada goboleedka aga ayaa waxay ku dhaaradeen faahfaahinta buuggan oo ayagu si gaara u soo akhriyey haddaba sharaxaadii ay halkaa ka soo jeediyeen ayaa waxaa ka mid ahaa buugga gacal iyo gayaan xaqiiqdii waa buug aad iyo aad u habaysan waxa uu ku qoran yahay buuggu qaab aad iyo aad u qurux badan waa sheeko faneed uma qorna sida wararka loo qori jiray waxaa jooga meesha xildhibaan soomaana jooga oo wariyan ahaan jiray marka qaabkii warka u qornaan jiray oo ah waxa loo yaqaan harab almaqluub ama upside down triangle uma qorna wuxuu u qoran yahay alharab almuctadil ama erected pyramid ayuu qoran yahay waa sheeko qiso adabiya ama qiso qurux badan oo sheekooyinka qisaska ama musalsalada waxa waaye si waxay u qoran yihiin qurux badan oo qofku la soconayo oo uu jecel yahay inuu dhammayso xalqaadka dhan uu jecel yahay qaabka uu u qoray sheeko isku furan sheekooyin badan baa jiray oo aan soo aniga waddanka intuu nabad ahaa xataa qaar ka mid ah aan 20 shilin ku iibsaday haddana ka mid ah sheekooyinka Soomaalida ugu xisaab badan laakiin qaab ka duwan buu u qoray abwaanku shirmaal taas oo ah xalqaad oo aad haddii xataa qayb markaad marayso hadhow markaad meel marayso intaad joojiso sheekada hadhow meel kale aad kasii bilaabayso oo ciwaan buu sameeyey marka qaab laga caajisayo ma ahan wuxuu kaloo u bixiyey sheekada waa sheeko dhaqan gacal iyo gayaan mar haddii gacal iyo gayaan lagu yiri dadkii wax ka reeban magacaas ma jiro yar iyo weyn cidna kama reebana qabiilaadkii soomaaliyeedna kama reebana oo gacal iyo gayaan bay ku wada egyihiin rag iyo dumarna kama reebana oo gacal iyo gayaan bay soo galayaan iyaguna sheekada marka qaabkaas ayay u qoran tahay anigu waan wada akhriyay laakiin ma rabo inaan sheekado dhan ka sheekeeyo sababtoo ah adiga xataa haddii musalsalka hal mar lagu wada dhameeyo xataa xiise ma lahaanayo musalsal boqol xalqa ah haddii intaad ku shubato laptopka subaxii waagu markuu bugariyo ilaa qoraxdu markii dhacayso haddaad daawato boqolkaba ka baxdo looxa dhinac u tiriso xataa dhadhan ma ku lahaanayo xataa sheekooyinka jacaylka oo macaan oo tan ay ka mid tahay sheeko jacayl oo qurux badan oo miyiga ah weliba tiin dhaqanka ah waxay ku fiican tahay inaad u nasnasato ayay ku fiican tahay hadda sii waagii hore oo kale marka warqadaha la soo diro gabar ku jecel hadday warqad ku soo dirto ama intaa u dirta kaga soo jawaabto marka oo horeysa lama fur jirin sariirta barkintaa la gelin jiray ragga codkayaa ka mid ah raggii baasha isticmaali jiray siyaasadaas marka xiisayn bay ahayd marka xiisayntaas aada xiise gelinaysa waxay ahayd inaadan aad hadhow markii dadku la seexdaan shabto degto intaa tartiib la soo baxdo aad
siwanaagsan oo qurux badan wadaagta marka buugu waa sidaas u kale dadka marka lahanka jacayl ku haayo waxay buug anfacaayo waaye inay qayb qayb akhristaan oo ay go la huwadaan isku huuriyaan sheeko u fiican waaye marba haddii gacal iyo gooyaan lagu yiri qofka dhallinyarada wuxuu u baahan inuu isku huuriyo guurkii dayashadii dhaqankii wixii dhammay ku jiraan sheekada gacal iyo gayaan ama sheeko faneedkaani waxbay ku baraysaa waxay ku baraysaa afka iyo dhaqanka soomaalidu waxay tiraa mudul ninkii dhisaya ka weyn afka waxaa ka weyn dhaqanka afka waxaa ka dhasha suugaanta suugaanta waxaa ka dhasha sheekooyinka iyo gabayada ama maansada iyo wixii kale ama ruwaayada ah ama noqonaya sheekooyin noqonaya kani buuggan wuxuu kulansaday labada qaybood afka afkii dhaqankiibuu horta wuxuu kulansaday horta dadkii waxaa ka weynaa dhulkii buu sameeyey dhulkuu ka hadlayo deegaan buu ka hadlayaa buuggu oo gabadha iyo wiilka isjecel gabadha maarata wiilka layiraa dhaashane iyo gabadha layiraa dheeho oo sheekadu ku socoto dhulkay ku barbaariyeen ku socdeen ku socdaalayeen waa dhulkii dhulkaasaa ka weyn marka dadka dadka dhulkaa ka weyn dhulka dhaqankana dadkaa ka weyn suugaantana dhaqankaa ka weyn marka dhaqanka uu keenay uu sheekada gacal iyo gaan ku soo aruuriyey waa dadkii iyo dalkii iyo suugaantii ama dhaqankii ayuu ku soo aruuriyey marka dhaqankaas iyada ah oo sheekadaana waxay ku bari doontaa qaabka geesinimada ama nafurida ninkuu gabar uu jecel yahay ama gabar uu jecel yahay kaliya maa intuusan tahay jacayl dhalan ka hor sheekadan waday ku kulmayaan dhaashane iyo dheeho dhulmiyi ah oo cidlo ah oo dugaag socda marka dhulkaas ay ku kulmayaan marka gabar soomaaliyeed uu cadow ceyrsanayo markay gadaashaada soo gasho in gadaashaada cadowgii kala soo baxo inay sharafdhac tahay dhaqanka soomaalida ku xun tahay dadnimada ku xun tahay ninka noocaas oo kale ah oo gabar soomaaliyeed gadaashiis inta lagala soo baxo cadowgu cadowgu qaatay inayna gabdhaha soomaaliyeed oo ka dambeeya inuusan geyin gacal iyo gayaan ma geyo nin gadaashiisa gabar soomaaliyeed cadow kala soo baxay ma geyo gabar kaloo dambe soomaaliyeed ma geydo marka taas ayaa marka ayuu ka hadlayaa rukunada saldhig u ah gorfaynta sheekada waxaa ka mid a kow magaca sheekada ama magac bixinta sheekada ma buuxiyey kaalintii looga baahnaa magac bixintu waxaa shardi u ah inuu gaabnaado inuu micno weyn gudbiyo inuu sheekadana tiirdhexaad u yahay boqolkiiba toddobaatan haddii magaca akhristuhu uu ku qanco sheekadana waa ku qancayaa haddii uu magaca ku qanci waayo sheekadana gudaha uma gelaayo taas sidaa darteed magacu wuxuu qayb weyn ka yahay boqolkiiba toddobaatan qiimaha ay sheekadu yeelan doonto waxaan arkaynaa hadda sawirkan jaldiga buugga ku sawiran micno weyn buu gudbinayaa waxaan filayaa in badan oo idinka mid a inaydan fasiri karin waa xilli cilcilo u ah ama cirguduud sida loo yaqaano oo waagii iyo habeenkii aysan kala bayrin iyo qof socda wuxuu ku idil yahay garbadkaas aad arkaysaan wuxuu ku idil yahay dhammaan waxaa gudaha ku jira waa xilli cirguduud waa la yaqaanaa u malaynaa ama sagalka waaberisaad u taqaaniin inta aysan qoraxda soo bixin laakiin ay soo muuqan rabto mugdigan uu sii jiro iftiin yarna ay qoraxdu shucaaca ku soo dirto lama arko qofka waxaa la arkaa mukushiisa ama qotonkiisa ma kala saari karti qofkaas labi dhadig wuxuu yahay ama nin iyo dumar wuxuu yahay ma kala garan kartid laakiin runtii buugga waa akhriyey in badan baan ka akhriyey waa la qabaa hadda anigu waxaan soo diyaarsaday ilaa labaatan eray ayaan soo diyaarsaday erayada igu cusubba anoo deegaanka buuggu ka dhe xawahaa lagu hadlaya ka soo jeeda ayaaba eray aan garanayn ku arkaba waaba yaabba taasaa yaab igu noqotay ninka runtii okay erayadaas mabada koobi karaayo way badan yihiin marka taa waxaad ka garanaysaa af soomaaligu inuu yahay af hodana aad ka garanaysaa runtii aada iyo aada ereya u badan oo iga yaabiyey ayaan ku arkay runtii
marka intaas u dhaafin baa taas saaxiibkay gacanka sheegay aniga waxaan rabaa horta marka hore marka buuga la fiiriyo buuga waxa ila tahay farta inta cadad baad fiiriseen geedka labada dhinac waxa uga wax ka taagan ma fiirisan horta geedka meesha ku yaala labada dhinac ayaa ka taagan waxa ka taagan wiil iyo gabar baa ka taagan taa waxay cadeynaysaa dhaqankii hore ee Soomaaliyeed inuu ahaa dhaqan aad iyo aad u qiimo badan oo anshaxa dhowra oo ilaaliya way xataa waxa la yiraahdaa gabadhu day galabtii sidaas kale u sheekaysanay waxa la yiraahdaa haw ahay riixdeedu meel ay ka soo dhacayso kama mar jirin baa la yiraahdaa dhinaca galbeedkii ka marisa la yiraahdaa macnaha anshaxay asluubta laga gaaray maantana waxaan leenahay dhabta isaran leenahay Soomaay waa nasiib darro runtii qarniga 22aad yaa iyo naasaha igu camcama iyo qabriga dhabta isaariyo waxna waa nasiib darrada naystay ka mid tahay runtii dhaqankeenii dhalinyaray halkaasoo maraya wana taas ugaataan marka horta waa sidii uu gacanku sheega waaye sawirka ayaaba ma taqaano qofka qadcinaya waxaan kaloon rabaa isla buugga coverkiisa wiil ku jiraahe erga gacal iyo gayaan waxa batay waxa erayada waxa jacayl iyo waxaasad maqash ayaa dhalinyaradu sheegan war jacaylkan inta aadamigu jiro jiray laakiin erga jacayl waxa ka qiimo badan ergan oo ah gacal iyo gayaan waxay la tahay dadkaaba lagu magacaabo inuu magaca qiimo badan garanaysa gabar la yiraahdo xubbi ama wiil yiraahdo xubbi miyuu jiraa yaa wiil yiraahdo jacayl ama mata gabar yiraahdo jeclay bayaan lib aliira ma jirto ma jirto laakiin gacalo waa jirtaa la socdaya magacaas gacalo gabar yiraahdo waa jirtaa gacalna waa jiraa marka u fiirso eragan ere macna way ku fadhiya way gayaana waa wada garanaysiin waa dad xawa gayaan u soo away marka waxaan uga jeedaa erey macnaha wuxuu soo muujinayaa sheekadii qadiimka ahayd iyo dhaqankii qadiimka ahayn lahaynay ayuu runtii aad iyo aad u aasaas dhigayaa intaas waxaan uga baxayaa coverka buugga uga baxayaa runtii sheekada markaad fiiriso ragii iga horreeya wax badan ka hadleen laakiin anigu waxaan ka hadlayaa sheekada waxaa laga dhadhansan karaa guud ahaan Soomaalidu inaan leenahay dhaqan aad iyo aad u qadiima inaan leenahay gaar ahaan dhaqanka miyiga Soomaaliyeed runtii waa dhaqan aad iyo aad u qiimo badan ilaa aanadana runtii wali sharaftiisa ay ku dambeyso halkaas waxaad ka garanaysaa marka dadkii miyiga joogay waxay ilaasho jireen karaamada iyo geesinimada ay qadir jireen waxay qadiri jireen dhaqankoodii caadadkoodii qadiri jireen waxay mataqaan waxa wahay ilaalin jireen suugaantoodii afkoodii ilaalin jireen waxaad ka garanaysaa saadka buugga qoray erayadu isticmaalaa intaas dhan ma ka garanaysaa mana waxa soo dhan buugga markaad akhrisid waad ka dhaxilaysaa marka waxa soo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha laga qaadanayo runtii ustaadka waxaan leenahay xawahay talabada aad qaaday oo dhanka quraanimada aad u qaaday allah ku barakeeyay ayaan leenahay waxaan ogaataa in jidkii uu dheer yahay oo wax badan laga sugi doono wey dhagaxda lagugu tuurayaana u adkayso yaa anigu waa ku raacsanahay gacankan ku raacsanahay buugu dhaliil wuu leeyahay laakiin dhaliishiisa caawad ma joogno likulli maqaamin lahu maqaalun baa la yiraahdaa maanta maqaamkii dhaliisha ma aha wixii dhaliila si hoose loo gudbinayo saaxiibka uu gudbinayna marka laakiin waxaan rabnaa in la ogaado inay dhalinyaradu u baahan tahay dad wax qorawi maanta waxaan u baahanahay dad wax noo qora oo waxa waa afkeena qora si afkeena u dhismo ummadeena u dhisanto marka waxaan leenahay dhalinyaradana waxa weeye buugana hal la gato hala la barto buugga suugaan badan ku jirta laakiin anigu hal nooc oo suugaantan ka soo qaadanayaa kaasoo runtii la dhigi karo keligiis tusaale noqon kara waxa la yiraahdaa waa shirib waxa la yiraahdaa bilistu balaanay taqaan
بالاني تاغان بلوس وحبو وحولو بنانور بلوس وحولو بنان بلست بالاني تاغانور بلوس وحولو بنان القات معك فهميسا وحاويه وسوغان وحكاس اي كدان تاوي ماركا انتاس انو كسو قات سوغان تو كو وي فربانتahay ماركا وحان لينahay استاذكا الله بركيهو متقان حواه وحان ورجينينا يروم متقان هاوشان او سيلبا جبارو sidoo kale dadkii lagu casuumay munaasabadaas ee ka hadlay buugan iyo waliba faa'iidooyinka laga heli karo ee lagu magacaabo gacal iyo gayaan ay waxa kamida professor yahya shaq amir oo asagu kamida aqoonyahanada Soomaaliyeed professor yahya mar uu ka hadlay madasha ayaa waxa uu yiri gacal iyo waxa la yiraahdo buuga iyo gayaan dhalinyaradan hadii la weydiiyo meesha fadhida qaar kood gayaan maxaa la yiraahdo yaqaaniin gacal maxaa la yiraahdaa tirana waxa uu kula abaa koodirskeena gacal la yiraah intaas ka badan kaba yaqaaniin waxa uu soo celiyo marka dhaqankii umadu ay lahayd inuu ogaado magaca uu siyaadanka ka sii oo ah gacal iyo gayaan umad kasta oo adduunka ku nool waxa ilaalisa dhaqankeeda waxa jira falsafad dhahayso hadii aad rabto umad inaad baabiiso taariikhdeeda baabi dhaqankeeda ku xiji kadibna quality-ga aqoonteeda dil xabad baa isaga khasaarin dhaqanku wuxuu ka mid yahay marka waxyaabaha muujinayo jiritaanka umad ay leedahay hadda buugan koobkiisa hore u helay waxa u badan dhaqanada ama kelmadaha laga isticmaalo shabeelada dhex umad kasta hal kal jiro oo wada dhanka dhaxay ma jiro wada kasto tagto wuxuu leeyahay dialect kala duwan iyo dhaqanno hoos oo kala duwan dhaqan caam ah iyo luqad guud oo ka dhaxaysana waa jirtaa hadii ay wax dhumaan marka waxa dhumaayo dhaqanka umadaas oo dhan waxyaabaha la iskala dagaalamo kamid yahay dhaqanku dhaqanada aan hilmaanay kuwiina hadda baadiyaha ka yimiday safkaana la hadlo inta u horeyso waxa kamida markaan yareen sheeko waxaana loo sheegi jiray abko weero abooto dawace maqla jirtaa yah oo abooto dawace aqal badan leeyo aqal dulduleela iyo wan oo sankiisa diif ka socda eelada suuga ka daadanahay it's our culture dhaqankeena kamita ma maqla jirteen waxabeenki marka aad cashada sugeysiin tirada tiri jira lugaha tifka koow tifka labo wala katii katiti katayrat abootoy ida caday ida lagadi lagadi way ma maqla jirteen waxay kamid ahayd dhaqankeena guugun gumasaar alalla billaashay xabagay magaca ma maqla jirteen it was our culture ilaahay maantaba ana ilmiga xamar joogo kullu way yaqaaniin waxa kamid ah shab kursulo gurigaaga cidaa degto ma qala jirtee qoro qoodhiyo qowdhe qodax jeere jagle ma qala jirtee kulli ilmiga way yaqaanin baadiina ma tago wali because it's part of our culture waa inay bartaan ilmu maro may maasha may qalata marooda cagweyn meega cilisa awr odeesho hor way yaqaanin ilmaha laakiin ina bartiin waa qayb kamida heredity waa message farriin waalidaan waalidiinta ay ku soo sheegeen buugan hadda la soo bandhigay hadii uu dhinta ninka soo qoray hatta waa Allah wuxuu naqaraa taariikh u taal ee ummadaha kale ay bartaan anay koobiga markaa helay guriga geeyay waa akhri maxaan sameeyay ciyaalka u dhiibay akhriyaan dhah ee kelmadaha aadan aqaanina ee xasuusiya ana idin sheegay ee weydiista ma buugga inaa iska qaadato oo armaajada aad ku qurxiso kelmadaha ku yaal haddaad uga roontahay ilmahaaga bar waxaaba laga yaabaa qaarkiin inayna aqaanin Muna Maxamed Diirsha oo ka mid ah qoraayaasha Soomaaliyeed ayaa ayaduna waxay ka hadashay buugan gacal iyo gayaan waxayna ay sheegtay in buugan uu yahay mid faa'iido weyn u leh bulshada Soomaaliyeed maanta waxaan u joognaa halkan ama caawa waxaan halkan u joognaa buugan quruxda badan gacal iyo gayaan waxa isleeyahay dhaqankan iyo hidahan iyo aqoontan waxay u baahan tahay maanta inaan isticmaalno maxay yeelay maanta waxa soo baxay internet facebook tiktok waxyaalo badan oo shukaansiga iyo dadnimada iyo dhaqanka iyo damiirki dib u celiye maanta shukaansiga waxa uu maraya wixii u dambeeyay oo laga xishoonayay oo markii lees xalaaleysto guriga la taga ee laga hadli lahaa in la isku barto maanta
in la isku salaamo maanta. Marka waxa is leeyahay rag badan iyo dumar badan buugaan si fiican ha loo akhriyo. Waxaa laga dhadhaminayaa engayaanka iyo galgacaylka dhabta ahaa oo quruxda badnaa oo macaanaa oo aabbahay iyo awoogay ay ku dhasheen oo quruxda badnaa. Waxaa ii muuqda dhammaan een dhallinyaro rag iyo dumar leh. Waxaa hadda la ysku shukaansadaa waa baaba ah guurka, waa hoogga iyo ba'ah een nolosha. Haddii shukaansigii uu baaba iyo hoog iyo burbur iyo tiktok uu naga noqdo, bulsho sidee ah aan noqonaynaa? Dalkeenna iyo dadkeenna maxaa u dambeeya? Annagoo 30 sano ku jirnay colaad iyo jahli iyo dhib iyo qabiil. Haddaanba qoyskii, abuurkii iyo bulshadii aan tiktok iyo facebook aan ka bilaawno, waxaan isleeyahay halkaas aan u laabanno dhaqankii saxda ahaa, shukaansigii dhabta ahaa, gayaankii saxda ahaa, macaankii iyo dhadhankii macnaha lahaa oo ah in wax badan la kala xeeriyo. Ee culusow, haddii diirsha ay wax qortay, culusow maxaa u diiday inuu wax qoro? Waa maasan tahay. Inkastoo hal degmo keliya aan ku soo koobtay, laakiin waxaa meesha iiga dhadhamay xarar dheere iyo hobyo aniga aan ka qabsanaya. Waxaan meesha ka maqneen oo marna aan la sheegin Gardaadiye oo ah sheeko caruureed aad u qurux badan. Maxaa yeelay maanta ilmaheenna waxaa loo dhiibaa YouTube iyo waxyaalo kale aan ahayn een munaasib. Cunuga 2 bilood jiro, hadduusan TV-ga maqlaynin ama aan la siinin ee moobeelka, waa oynayaa oo ma aamusaayo. Maanta cunugeenna 1 sano jiro wuxuu leeyahay taab oo YouTube uu ka fiirsado. Laakiin maxaa noo diiday sheekooyinkeennii iyo dhaqankeennii iyo quruxdeennii oo wanaagsaneed? Taasna waxaa u ah een tusaale. Ilmaha leh ayeeyo iyo awoowo, ilmaha oo la soo dhex kora ayeeyo iyo awoowo waa ka aqli badan yihiin ilmaha kale. Maxaa sababay 9 bilood aa lagu dhalay, 9 bilood aa lagu dhalay? Waxaa sababay ayeeyo waxay ugu sheekaysaa sheeko xariir, awoowo wuxuu ugu sheekeeyaa deegaankii, dhaqankii, tuuladii, geelii, reerkii iyo geesinimadii iyo kartidii. Ilma haysta awoowo iyo ayeeyo waa ka aqli badan yihiin, waa ka maskax badan yihiin, maxaa yeelay sheeko xariir ay haystaan. Dhaqankeenni iyo dunteenni ayay koobeen 2 buug, kan oo jacaylkii ah iyo gayaankii oo ah aasaasihii qoyska iyo reerka, kanoo ah markaa reer noqoto oo qoys noqoto ilmihii iyo barbaarintii. Waa mahadsan tahay. Bulshada waxay ka bilaabanaysaa qoys, waxay isku bedelaysaa caruur iyo dhaqan, dalka iyo dadka iyo guri kastana waxaan isleeyahay inuu gaaro hadduu Ilaahay idmo. Gudahan barnaamijkeenii qalin iyo qoraal ee aan ku soo qaadanay toddobaadkan, bandhigga dhiganaha lagu magacaabo Gacal iyo Gayaan oo dhowaan lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho, khudbadihii laga kala jeediyey gaar ahaan bahda ayagu ku taxluuqda dhinaca qalinka oo ayagu munaasabadahaasi u badnaa, ayaan barnaamijkeenna hadalladoodii idinkugu soo gudbiyey. Mid ka mid la mida intaan ku kulmi doono sidaa iyo nabadgelyo.